بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبغي داود الملك استوى نجد داود إنسان كن سو دواد البرنامج جارا وانكو سو قادم دومورين على سوغانتا برنامج كان وحا نوغ مرتية ميد كميدا أبوان انت ده دير ليه كردا قن مقالة دبرع حرمت القول كتقدر برنامج كان وحا سير رسمي نوغ مرتية أبوان آدو داير أما بس هلا بور آدو داير والمجعي سا لو يقانو إبراهيم علي كسودو برنامج سوغاميد كان مدنات سنتي عبديون كدو ورانو كورو بلينيه انتنا نحرك برنامج كنا إنه جد قليل التاريخ النص على حاجات كلها ترى عن كل شيء ما قلنا نقول عليه شغلنا سنة كيكون يستقال بقول يصدق حسنا شكلي هل كان عن قبل وضي مركي عن كلادي شيء أحبار شديدي تسيق شبراي ما قبل وضي غير كي يروح عن كذا بحاجة سكينون إن كان واحد دكتا دكسي سرق قبل كا تقرير دكسي سرق دارس سكندري سكول أنا قلت لك لاستريم إن حكوا لي إنك على برنا قط مهدا وحكي هدو وما بيش هيو فهم لي إن قار كم ذا يقيس كنا عن كوها واللوبي قانية قبيان أو حوريان استخدم بروح على صوب حين الحرص كل ويجرتي غير تجس حاجة فهم لي قال لكن وقت اختيار كم سنة كي لابد يكون يتضبط يعني لو أنت ما أنت عن شغل وكذا داير أيام ما لما ما كم إذا نقول سكول كسر وحي وحنا الحيرة يشارنا صح طبعا تروح سكول دي هنا نخرية وأنا قاعد أشعل هنا مرة بوا حخرية شارنا الكمركة أنا دوا خرية وحن كأركي أنا يو أدي جيا بيو سياسة دي وضع كمركة أي مريسي وده حنا الرجال وأد جديدين قبل هذا بارك السمال لنا أيها يدو تجانا كله aya jornalka ku qornaa dadka tan ereydaas aad bay gacaysiyeen aniga aan garanayn sababta xaalada keentay markii dambe waxaan baaxad degayba gooray duhurkii tahay ayuu ma arkay inaan kamay kan qorayoon ka hadlay wadagii maalinta laakiin sawmaan moodeeyeen anigu xaalad uu leeyahay maalinta waxa ka dambeeyay waxaan ogaaday aan xaqiiqsaday inaan creativity iyo wax soo saar karo gormay had waqtigaas sanadkii 2007 bishii lixaad ma lahaa sayid ومن دين كتشوفنا إلى أفر السنة أتوقف بالناتة ها إن دبي بلن بتشراد برسي سمعها ها كبير إذا أدو تربية إنت عم تقول إنك نحن قبل كل يوم كم قرب ولا في يعني إنت سنة ده عندهم بعنا ترين ما عندني إن السود جيو أبوك صصار إنت هو بلن حد كياش بحكي قاعد لا إني بشد استمشطه وأخذ خمسة waa hawdanka nabada qiimaha aynu ku calankeenu leeyahay qiimaha wadaniyadu leedahay qiimaha dhalinyaradu leedahay oo xaalad badan oo qasay jacaylkan mesh ka marnayno waa inuu dadku geeliyaan kala marayay jacaylka oo dareera in kasta dadka qaar fikirka qaban laakiin waa aragtida in bulshada iyo wadiga iyo horumarka iyo in dadku yuu taagan oo midoobaan waxyaabahaas حدد تأكيد كتاعنات وحنات عرقتو الحب بدن كهشو سيرف فلان كتاع وحيو فلان كتاع مركز تاعو حنسكت أيه إن اللي جي استور بعينها هذا تهاي تلفزيون هذا هذا تهاي إذا عادها هذا تهاي شارنا هذا وحنسكت أيه مركز تاعنا أخري يوحى قرآن ويوم كدوس إن هذا حسوس عرتو مركز تاعو حد أخري سامحيه هرب يعني أنت المركز تاعي سام وحاسس بدمه waataya hadba in hadeen u si rasmi ah u gudo galo xurka iyo gabayada suugaanta iyo saalka duwan ee aad ugu talagashay in barnaamijkan kaga qayb qaadato waxa jira heese iyo liba gabayo kala duwan aad leedahay oo aan qaar kood aan hayaba in waxaan maqlay hees la yiraahdo dardaar dardaar ama maas ama manso manch alahay واحد كده على سنت بدن والتانية دا إن محاكوا اللي هنا هست على السمسة وحيقول اللي سنة كيلا بدي كل سجال كي بشي شناد سديدي تون كي مي يلا أقوله دي هركلو بيو معنى تاس أي بريتو كلا على خبرنا يو أو تبعت جيدي لسمينا يو أي أنا أنا جو مجال ده حافظك صوب حي وحنسكدي بلنا وحكا عري ستيدي تونك مي وبرعنا يقص لي كنت مستيدي تونك مي يو حكي ما هي لا هي يو حكو فردو دولتو
runtii anigoo dareenkayga hadlaya wax badan oo aan maqlayna ka hadlaya ayaan maasadan tiriyey. Markii dambena waan umadii baan u bandhiga. Dawdayaal, waxaan rajaynayaa inaanu kuna xirka barnaamijkeena waa barnaamij suugaameed oo abwaan cali ama wahalaabul cali uu nagu marti yahay inaan bal ku soo dhaweeyo dhinaca cali markaan aan idin ku riixo si uu inagu soo bandhigo heestaas amaba samaansadaas dardaaran ee uu kaga hadlayo wadaniyada. Bal cali, maansadaa dardaaran dalkaygii hooyoy soomaalilaanay diiftii xanuunkii takharadi xasuusino daayirtii dalkaygaay waa hore adduunyada waa la istagaalo loo diriray qoloqolo tabadeedna lagu maray. Daayirtii dalkaygaay dalkan aan ku noolahay calankaa dusheeniyo ka babanayo daafaha kama ogin duruus qadan, laakiinse dowgiyo duruustiisi waa tane qalbigana u daadaji salaadiin dadaashiyo geesiyaal danqadaybaa naftoodii u duushoo dhiiggoodii u daadiyey nabaddana u duul xulay. Daayirtii dalkaygaay nabaddana u duul xulay. Daayirtii dalkaygaay dadaal iyo aqoon baa xidigaha dusheeniyo lagu gaaray dayaxo waa inaad dareentaa. Madaxdii dalkaygaay samiriyo dulqaad baa lagu gaaray darajee waa inaad dareentaa. Markii layna dalacsaday xaggii layna duudsiiyey laayuu arkaayo isalan buu u soo diray. Daayirtii dalkaygaay waa inaad dareentaa. Waxaa jira rag diiniyo laayinkooda qoono dowladnimada nacabo inuu duma dalkeeniyo kala daadashada jecel. Ummaddii dalkaygaay duulkii isalamow dalkankii xoreeyow yaa ilaawey diiftii daalkii haraadkii iyo haalkii noloshiyo waayihii dulaysnaa waqtigii duraysnaa daanaa dhaceenii midnimo u dirirkii xornimo u doodkii magac doonisteenii. Daayirtii dalkaygaay waa inaad dareentaa duruufii lasoo maray maantana dadkeenii kumanaan dayacanbaa ku sugan dalkeeniyo daafaha adduunyada dadkii wada hayaamoo dhul shisheeye dabadiyo dalkale hiigsanayaan dumcadii dalkoodii daayi lagu daaqayna taariibay ka doorteen wadankiisa diidow adduunyada dhibaatiyo fakribaa ku dabagalay. Barbaartii dalkaygaay dadkeeniyo dalkeennaama waxaad ka doorteen dufaaniyo bacaadiyo dabaylaha higdama iyo bada lagu idlaadiyo silciyo darxumo iyo diifankaa go-ayn iyo dubta koorku haystiyo dooni shaaciliyeed iyo dugaaga waxuna iyo daalinaan ku daynaya inaad wada dawaaftaan duulnimo boqoolaan beledkeenna diidaan miyaydaan dareemayn daalkiiyo haraadkiiyo diihaalka noloshiyo duruuftiiyo dhibaatada daayirtii dalkaygaay dalkeenna hooyo uu doogu baxayo xareeduna durdurayso u wixii dilaaco dareemadu xamaash tahay damiirkii ku siiya doqonimada keenay dooni inaad ka raacdo dawarsato shisheeyo dal shisheeyo joogto dhaqankaaga dafirto magacaaga diidee waa kuu damiir xumo. Ummaddii dalkaygaay nabaddaa dalkeenniyo raxmaadkaa iyo da-ay oo daayi mahadi. Barbaartii dalkaygaay waxaa iga dardaarana diintii islaamkiiyo sunnihii hadda calmarin daayilow allahayow tacallada tabdheeriyo daafaha hargeysiyey guud ahaan dalka oo idhin ka dhig seera doogloo daadadkii qulqulayaan. Ummaddii dalkaygaay halbaa iga dardaaray mahmah duuga baa tidhi mari dagaal la hadago laba jeere dagase anigaa istagay. Waxaan uga dan leeyahay ka durkoo qabiilo qarandoon ahaado tulmanaha u doodo daadihiiyo nabaddana hanku duul ahaado hanku duul ha noqonina. Daayirtii dalkaygaay waa inaad dareentaa waa inaad dan yeeshaa diintiina wacan iyo calankiina dahabka waa tahay. Dardaaran, waxaan umalaynayaa in daawadayaal fara badan oo barnaamijka la socda ay aada iyo aada usoo jeedisay. Waa hees wadaniya bay ahayd, hees gubaabaa bay ahayd, hees xataa background lahayd bay ahayd wixii wadankan loo soo maray. Haddaan kaga soo gudubnay intaas, heestaas dardaaran ee wadaniga ah amase wadaniyada ka tarjumaysay aad cali curisay ama tii kuugu horeysay aad curisay ba may waxba xoogay baa koreya dhowr maasa shan maasa meelahaasa koreya. Ma xasuustaa tii kuugu horeysay? Maansadii ugu horeysay haa si fiican baan u xasuustaa. Maalintaan ku leeyahay waan carada maansadan curiyey anigoo wax badan ka xasuusanin. Ereyadeedii waxaa ka mid ahaa bismillaahi waa eray hadal lagu bilaabee balaanidiin sifeeyo balbalaasha maansada biligtii hilaacii bugii soo bidhaamayay galbeed buu biyaha wara degmadii barwaaqada waxaa loogu kala bara waxaa bari dhammaantii roobkii u baalmara
ninan laysu baahnay waxaan lahaa balaariyo barwaaqaaba loo kala aan sanacaasaad wallahi wax badan kama haysto laakiin waa tahay in bal aan soo qaato maan soo kalo aad tiriso hesbeed aada dareenkeeda ii soo taabatay waayad hees aad kaga hadlaysay amaba semanse aad kaga hadlaysay dadka la haybsooco ama dadka laga tirada badnaya hadba qaarsdaray bixinta si ay u isticmaalaan waxaan ka xasuustaa maxaana lagu gaasirimle magaceeda bay ahayd baan jeclaa waxaana lagu gaasirayo maxaa kugu dhaliyay inaad heesta ama maansada maxaana lagu gaasiray aad curiso waqti siiso waxay ku dhaliyay badan horta waxaa doonayay inaan ka hadlo qodobka xibsooca sax oo ah dhibaato bulshadeena ku dhex jirta